anaga maanta kayo ayaa ka hadlaynaa kama hadlayna daba telefoono meel taagnaa shalay daba telefooni kala meesha taagnaa waxay ahaayeen iyo waxay dalka soo galiyeen qof walbana wooga dani waxaa ugu dhaqayaa dowladda puntland iyo shacabka puntland anay dani anaga dani dad jubbaland iyo stateeda waxna kama aqan waxna kama qabi karo daniyo waxaad qaadaa dowlad maamul goboleed baa tahay federaalka stateka dadka dhisana maamulo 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 waxa ka mid tahay gubernatoraha maamul goboleedyada guddoomiyaha gobolka dani puntland baa tahay guddoomiyaha gobolka puntland baa tamatiin madaxweynihii soomaali madiina guddoomiye gobol baa tahay guddoomiye gobolka puntland iyo garwaad ka tahay anaga ayaa dhisanayna barasaabiya wadada anaga ayaa dhisanayna ku xiranayna waa barasaa wax waa barasa cabdicaziiz maxaasa lafta gareen waa aragtay dowladdiisa iyo maamul goboleedkiisa uu guddoomiyaha gobolka ka yeeshi uu u shaqaysanayay dowladda si uu uhiday waana ugu hambalyaynaynaa wanaagga iyo sharafta uu dowladdiisa anta ku qaatay adalay ku qaatay ugu shaqaynayay waana hirshabel ayna ugu hambalyaynaynaa ayadana ee midnimada soomaaliyaay qaateen waa niman mowqof leh waa niman hadaf leh waa niman macno leh madaxweynaha xaab baan ugu hambalyaynayna waxaana ugu hambalyaynaynaa wanaagga uu gal murugada ku wareejiyay ee federaalka wasaaradda arrimaha gudaha ugu hambalyayay waxaa weeye annaga galmudug wasaaradda arrimaha gudaha ayaa maamulaysa dowladda federaalka ayaa maamulaysa waxay ku bixisay juhdi waxay ku bixisay wanaag waxay ku bixisay dadaac waxay ku bixisay dowladnimo axmed maxamed xaafna uu ka qaata mid ayay buan u istaaga waa ugu hambalyaynaynaa dowladda galmudugna waa ugu hambalyaynaynaa adeer dowladda federaalka waxaad leynahay madaxweynaha soomaaliya maxamed cabdullaahi farmaajo ha noolaadaan leenah xasan cali kayre ha noolaadaan leenah xukuumaddiisa ha noolaataan leenah baarlamaanka soomaaliya sadal dawadilifka maisha kalena ha noolaataan leena dawadilifkaasna gacantaa la gelayna waad ka dhicdeena bukhaari waxaad ahayd guddoomiye ku-xigeenka aqalka sare senatarka guddoomiye ku-xigeenka adiga kayara dagaal buu aaday meesha bukhaari iyo muuse suudiyo laxoo meesha dagaal haddaad u aadeen annaga jawaabteeda waa bixinaynaa haddaad mooaaninaqaanay sanatarro maay naqaana laakiin sanatarro madiina tuugaa tihiin tuugo dalku kala qaybinaya jubbaland iyo nidaamkeeda kala qaybinaya kala qaybinaya soomaaliya iyo wanaaggeeda iyo halkaas ka wada kala qaybinaya horumarka iyo dowladnimada dalkannaga ma la kala qaybin karo qarannimadanada lama qaybin karo maanta ayay dowlad noo taallaa maanta ayayna dowlad noo taalla waxaan rabnaa inaan ka hadalno u sheegna dowladda kenya iyo ina bare ducaale caqliga uu la yimid meesha adar in f d iyo waxaa taagan tahay iyo meesha la yidhahda halkaasaad maamul goboleedkaasaad wax ka xukumi kartaa iyo jubbaland iyo stateeda xukun ka xukumi karta saacaddaan soo socota kenya haddaysa dalkannaga ka bixin oo labdarada iyo duqaynta iyo dhibaatada ay ka wada aysan joojinay wallaahi baan ku dhaarnaya oo billaahi baan ku dhaarnaya tallaahi baan ku dhaarnaya waana maxabad daqadna lalama gaarayso waana iska dhicinaynaa waa ka dowlad badannahay waa ka dagaal badannahay waa ka ciidan badannahay waa ka ragannimo badannahay waana ka ragannimo badanna mar walba hadday mooday inay dowlad maana soo degelay annaga shalaas dowlad ahayd maanta dowlad noqonnima nagaal ayaa ka hadlaynahay waa ma arurna waxaan runaa inaan baa ku duray dowladda federaalka fadlan hala sheegaraydamaan hala sheegaray shacabkan wanaagga leh oo quruxda iyo heebadda iyo dowladnimada jecel annaga raqaanahay gobolka galo stateka jubbaland
dhammaanteed taageeraana dowladnimo taageerada u taagana weligana maa la fiirin. Shariif iyo xasan sheekh maxamuud oo maalmo madaxweyne noo aha ayagaan taageernayn, ayagaan u saxbinaynay, ayagaan hortaagnay, ayagaan diyaar ahayn inay dowlad ahaato. Kuwa maanta taaganna midnimada ay wadaan iyo horumarka iyo wanaagga iyo dowladnimada ay keenaan baan diyaar oolana mar walbana sax weeye iyo sacab baan ula taagannahay. waxaa ugu baaqaya sax weeye sacab weeye haddaysan naga soo gaara ayada laftirkeeda saacaddan saacad ka bedelan bay kala kulmaysaa gada iyo soomaaliya jubbaland statekeeda. meel walba shirkii dib u heshiisiinta galmudug bay u qabatay wanaaggaasaa ka socda. maxaa u diiday inay galmudug ayna jubbaland u qabato dib u heshiisiin? maxaa u diiday ugaaskii iyo nabadoonadeeda iyo meel walboo dhan waa taagan yihiin diyaar bay ola yihiin inay tiraadadowlad diyaarbaaanaga u fidinaaha soo gasho dowladda hana keenta dadka hana u taagarta. haddii kalehayn axmed iyo kiya aan iska dhicinaha noo cadayso inayna waxba noo haynin, barqacad baan ka saaraynaa dalka maalinta lanaba gaaraysee. ha noo cadayso saweyna uhuruku yaata waxa uu wada maka yeelayno badanada inay maalin lagu daraana yeelayna maalin hal maalin lagu daro laba sano hal sano. dagaal baa ka cigna hadday diintay horumarkii dowladnimadiina dalka annaga iska leh annaga ayaa u dhimanayn annaga ayaana u taagana. markaati baan u nahay dowladdana diyaar baan u nahay amar hanagu siisa daqabalaga fasaxeedan aan helo. waxaan ku soo dhawaynaya guddoomiye awalan waxaan rabaa inaan u mahadceliyo ama aan salaamo shacabweynaha reer garbaare ee caruurta gobolka gedo ee maanta halka isugu yimid inay shucuurtooda muujiyaan ayagoo u taagan dowladnimo iyo midnimo iyo wadaniyad iyo qiiro soomaalinimo. wuxuu ahaaye annaga haddii aan nahay shacabkii maamulkii iyo dhammaan bulshada qeybaheeda kala gedisnaa waxaan diyaar u nahay inaan helno midnimo iyo dowladnimo. ma aqbalayna danaysto, ma aqbalayna maxaan ku dhahdaa mid dan gaar ah leh iyo mid raba inuu kursiga siyaadkaysto. waxaan rabaa marka inaan saddex qodob ka hadlo oo gaagaaban. ko waxaan rabaa inaan dowladda kenya iyo waxa ay samaynaysa aan ka hadlo iyo fikirkaan ka qabo. walaalayaal, waxaan wada ogsoonnahay dowladda kenya in niman daba dhilifyaa oo magaca soomaalika oo mas-uuliyad aan ku aaminay ay shalay heshiis kula galeen baddii soomaaliyeed, maantana ay maraysa heerka ay maraysa aan wada garanayn. kuwii ayaga ahaa iyo kuwo kaloo soo abaabuleenna maanta inay kisaayo fadhiyaan, waxay u fadhiyaanna ay tahay dhaqaalihii ay macnaha shala qaateen inay meel mariyaan oo dib aan loogu laabanayn oo maxaa ku dhaha kenya ay dib u qabsanayn. waxaa la iibsanayana waa dhulkiinni, waa baddiinni, waa deegaankiinni. cidda la raba inay difaacdana waa annaga iyo inna lamid. waxaa la rabaa marka inaan go-aan midaa ka qaadanno, aan muxuu ahaaye difaacanno, aan xaqiiqdana u sheegnay inaysan cidna matalin, inaysan cidna matalin cidna wakiil oga ahayn arrinta iyada. waxaan arkaynay guddoomiyihii baarlamaanka ee kenya oo maalinta weyta mooshinka ee maxaan ku rahdaa miiska soo saaray baarlamaanka iyo usoo saaray oo ku baaqay in lagu bedelo wadahadalka iyo dacwadda in ciidan militari lagu bedelo badda soomaaliya. ninkii asaga ahaabaa shalay xafladdii muxuu ahaaye uu axmed isku caleemasaarayay yaa taagnaa oo odhanaya muxuu ahaaye inuu soomaaliya iyo arrimada ka hadlo yaa macnaha meeshaas usoo istaagay. war walaalayaal, macnaha ma deegaanka ma ka guurna soomaalinimada haweeye awa dowladnimadeenni awa midnimadii daciifnimada annaga nagala arkay inay shaksiyaadantay meel isugu tagaan basiirka naga waxay la sameeyaan fulinimo ay maaragtaa noo horseedaan maanta badanada ay muran ku jirto gabdhahagudaheeda shirkadaha annaga iyo ganacsiga inagii la burburinayo cid ka diraysana inaana la
fiirsan iyo kursigiisa iyo siyaasada ku soo laabataa. Waxaan rabnaa marka inaan u sheegno siyaasiyiinta waxa ay ku mashquulsan. Soomaaliya waxay ka gudubtay in wax loo yeeriyo. Soomaaliya waxay go'aansatay qarannimo, waxay go'aansatay inay ayada basiirkeeda ka sulbaan. Ma aqbalayno cid macnaha wax loo yeerinayo iyo siyaasi wax loo yeerinayo. Filinkaas wuu dhamaaday. Waxaa jiri jirtay 20-kii sano oo dowladaha kubeelgaarka aan soo soconnay in dibadda wax loogala yeeriyo oo ismatooro ajanabi ah intuu yimaada madaxweynaha qaranka Soomaaliya wax u yeeriyo. Waxa iyagaa madax diiday baa timid. Waxaa nagala rabana waa inaan iyaga garab istaagno si qarannimadii iyo awoodda nabiga soo noqoto. Saxweeye! Waxaan marka inaan u sheego Kenya. Kenya xuduudka ugu ballaaran waxay la leedahay muxuu ahaa Jubbaland. Khaasatan waxay la leedahay reer Gedo. Dadka maxaa ku raahay dhibaatada ugu badan ay ku hayso oo 20-ka shirkadood ay ka burburisayna waa reer Gedo. Gabdhaha la kufsanayo 180 waa reer Gedo. Cidda la raba inay iska difaacdana waa annaga. Waxaan la rabaa marka laga bilaabo saacaddan aniga waxaan wataa tuuto. Salaaxaygiina waa wataa. Waxaan rabnaa inaan jabhadeyno Kenyanaanan. Cid kasta saxweeye! gudaha Kenya la isku qabsanaya meesha lagu dagaalamayo waxay noqonaysaa gudaha Kenya. Ma suurageli doonta mana sii socon doonto in Soomaaliya gudaheeda lagu wada hadlo. Gudaha Kenya ku wada hadlayna. Ciidankeedana baryo kuma bixi doonaan, waxay ku bixi doonaan qasab, ayagoo dulisan bayna bixi doonaan. Marka inaan kelmadayda kale oo aan Jubbaland iyo waxa ka jiray Axmed Madobe inaan soo qaato. Axmed wuxuu waqtiga ka dhamaaday bishii sanadkii aan soo dhaanay 2018 bishii 8-18 maa naydii doonadaas uu ku ekaa ma dhicin wax doorashaa doorasho inay dhacdana isagaa diiday. Wuxuu dabcay inuu qol isku soo xiro sidii horey uu samayn jiray. Qol inay la isku soo xirana way diideen reer Jubbaland. Dadka reer Jubbaland go'aanka ayagaa iskale, hoggaanka ayagaa iskale, dalkan ayagaa iskale. Doorashada saxweeye! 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 Cid kasta oo isku dayda inay ku caanato iyo cid kasta oo isku dayda inay xukuma marmariso way riyootay, dhigana ma soconayso. Waxaan rabnaa inaan u sheegna inaan u aqoonsanayn madaxweyne. Shaqsi reer Jubbaland waay. Ummaddiisu ka mid yahay. Cid aan ka dhagaysanaynana ma jirto. Dowladda Soomaaliya marka waxaan ka rabnaa 15 bilood muddo ku dhow inay dadkan ay noqdaan cid macnaha xukunta inay garan waayaan suuragal maaha. Waxaa weeye waa taageerayaal, waxay rabaan dowladnimo, waxay rabaan midnimo, waxay rabaan inay hal go'aan qaataan. Suuragal maaha marka in 15 bilood cid ku matayso siyaasadda ay garan waayaan. Waayo mandate-kiisa wuu dhamaaday, doorasho ma dhicin, waxaana ka sugaynaa dowladda. Waxaan rabnaa inay dowladda doorasho qabato, dadkan u qabato, hoggaankooda cidday u dhiibanayaan ay u dhiibtaan ayagoo xor oo madax bannaan. Doorasho horay xalaal la yidhaahdo. Laakiin ma sii aqbali karo inaan sidaan ku sii joogno. Qodobka xiga dowladda waxaan ka rabnaa dib u xoreyn, waayo caasimadii dowlad goboleedka Jubbaland 8 sano Axmed Ibraahim fadhiyay waa la idaacada waayay. Waxa loo haystana waa arrimo siyaasadeed. Wuxuu diidayaa in macnaha arrinta asaga ay culays ku imaado. Waxaa weeye inaan dhagartii nooga na faa'iiday noota, waayo berit haddan ayaan dhagri lahayde. Sidaasaas fursad uga baxdeen, wax idiin harayna ma jiraan. Waxaan leenahay waalidan arkay, nabadgelyo iska taga. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. bismillaah raxmaan raxiim cabdillaahi bin gabay uu kaa salaamayaa salaan kadib kooxdii dabayaasha iyo badgabayaasha ayaa kismaayo shalay isugu tegay iyo kuwii ka gatay gadayaashii dhulka badda iyo kuwii ka gatay ayaa iskugu tegay. Wixinayna ku qarnayaan weli waxaan horta ka codsanaynaa beesha caalamka iyo dowladda Soomaaliya inay dhammaanteed maxkamad soo saarto oo ayagaa ka gaabiyo kolar eedeen loo maxkamadeeyo. Meeshaanna maanse yar oo caddaynayso inay dhulka ay gateen ama badda ay gateen baan ka sheegaynaa haddaan nahay bulshada reer Garbaharay. Gaala gabay ayaan idiin geliyo oo warin ku gaarsiini
بسوريان كغديو غبعيو واوين ولاتي مدويان كغديو سمدا غوريسو قاشان ديغيان كغديو غوتو غبدان غودد بوحايان كغديو غوفو غيكتران قالغا عبايان كغديو غاسر نغوني غرا لاوي ديستي با سو غدبريا غعلوين او غرتو غليي لابتينا سومالو غعل ولال وي سومالو غبي غيب غعل ولال وي غوميسيغا دنع بويا غوشي راديو قردر هيا حد قدر أمد وقاتان قدر يعيشون قدر يعيشون garaafooyin ka sheegay gayiga loo geystay gilgilatay Soomaaliya wata guuta bixinayso guutada waxa weeye ciidamada dam kuwa gabar joogo shacabka iyo umada Soomaaliyeed gilgilatay Soomaaliya wata guuta bixinayso Ahmed Madobe oo Kenya wala socdo gunyama gabarbaare Ahmed Madobe oo Kenya wala socdo gunyama midyaro bari ilaaya raacinaya qaran dumisku ba ka daranyaa qurasho daacuure إله ولا قادر وخير كبحياه قاردا هر مرئي كوا بحيا قاراكا قران نمان لبر روانا وين نقرب يعني مد ولدو حقود الرينين ونقيشاه إنا أدقنا يا قبطا كوو قيشرا إنا أدقنا يا قبطا كوو قيشرا دولة نمدو ويدروكسان تودال لسعون ويني دولة نمدو ويدروكسان تودال لسعون ويني دون دون يهي نمس أمان دل بايه تريم ياسي يقلب العلوطة بيبايه دور قويت علادية دعب وياني dalka nagu weeyo daab weeyaan wiliyaal durdurtu leeyo dacalla waaweyn ducdaas badba naga saaranaya nimcad durdureyso badda waa tii la gatay badaas ducdaa naga saaranaya nimcad durdureyso dunyo badan ayaa leena daaqda birigaale dunyo badan ayaa leena daaqda birigaale dunyo badan ayaa leena daaqda birigaale assalaamu alaykum warahmatullahi qof walba shaayigiisa mabdiisa dagaalkiisa ha cabiro oo Kenya lagu qaado assalaamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh alaykum assalaam wa rahmatullahi wa barakatuh laa saa laa أبوانك هذا قرباري آد برو ما عدلنا إنها محاضي جري إحدى يبوها مدن النسيي وحايلا يبهدي أمان فقنا فرنا هذا قرباري أنا شعور تبعنا موجنو طب كويس نوعي أنا سومالي هاي سرادو هاي سرادو سومالي هاي سرادو هاي سرادو كبلان هاي سرادو هاي سرادو تاسكت دي وعن روا وحي الوشة يغي شاري إلي على بساريهين بعد روايين عن أفكار تيرا عدايو على مسار احمد دوبه على الهاي ما هين على مسار